بسم الله الرحمن الرحيم كسعوت تليا قيبت جود بوليس كقبل كبنادر كسعوت قدومياش الدقموين كي ديجان ذا مامل كقبل كبنادر كسعوت تلس كعيدا كإلى لذا ديجان كحمر أوك أقاسمها واحد حرير كدقموين كقبل كبنادر أقاسمها جود أمن جسياسة مامل كقبل كبنادر حقيها جود مامل كقبل كبنادر قدومك حجان ذا مامل كقبل كبنادر وجدو أمر حريد قوبه لغو استعماله وحيابها أنشح لديقه كواح قدوميها قبل كبنادر أهنا دوخة مغالدة مقدشو مركو أركي دستور كجمهورية فدرال كسوماليا مركو أركي شرعيقة مامولك قبلادة إيو دقموين كدالك إي نمبر ليح سونا بحي لابي إي طوانك بيشي لباد إي ساند كي كون سغال بغولي سيديتن كي مركو أركي إن أي لغم مارمان تهي إن لحيرو قوبه لغو استعماله وحيابها أنشح لديقه كواح مركو أركي إن قيمك إي أخلاق ذا بلشادة إي لديكو تاهي ماركو غرواق صدي إن إي لغمار مارمان تاهي إن لحيرو قوبها لغو استعمالو مقادرات كتاسو لباتكو أهدالن يرادا إساقو تحقلية عصية ذا كالدوبان إي وغو إمانا يا بلشادة قيبهو ذا كالدوبان إي أح إن لحيرو قوبها إي كسعودان فسادك لغا بلابا أفري لباتن كبشا أفرا ساند كلابوكو لباتن يسدحو ماانتكو بيغن waxa guud ahaan la xiray goobaha lagu isticmaalo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan iyo waxyaabaha anshax lidiga ku ah isla markaana aan ku haboonayn qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsan ee bulshadeena sidoo kale cid walba oo lagu arko iyada oo joogta goobahaasi waxa laga qaadi doonaa talaabo waafaqsan sharciga howlgaladuna waa socon doonaan waxaana loola dagaalami doonaa sida khawaarijta meelaha lagu gado laga soo dejiyo amal lagu isticmaalo maamulka gobolka banaadir labadii bilood ee la soo dhaafay waxa uu degmooyinka gobolka banaadir iyo deegaanadiisa ka sameeyay barnaamijyo wacyigelin taas oo bulshada lagu baraarujinayo dhibaatooyinka uu ku hayo maandooriyaha da'yarteena soo koreysa iyadoona bishii ramadaan la sameeyay howlgal ka dhana ka ganacsiga maandooriyaha iyo warshadaha lagu sameeyo howlgaladii ugu dambeeyay ee ka kala dhacay habeenadii ee dhacay habeenadii 22-23 April wuxuu maamulka gobolka banaadir ku soo xirxiray goobo ganacsi oo lagu isticmaalay maandooriye isla markaana ay ka socdeen wax ka baxsan anshaxa iyo dhaqankeena suuban iyadoona goobahaas la xiray lagala noqday shatiyadii ganacsi ee hore u haysteen sidoo kale waxaan bulshada Soomaalida ee ku nool caasimadda u cadeynaynaa in howlgalkani uu ku yimid kadib cabashooyin badan oo naga soo gaaray goobahani maadaama laga diiwaan geliyay falal isugu jira dilal anshax xumo iibin daroogo dhac dadweyne iyo wixii la mid ah maamulka gobolka banaadir mar walba wuxuu u taagan yahay ilaalinta sharafka nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho waxaa jira muuqaalo ku baahay baraha bulshada oo dad badan ee meel khaldan u weeciyeen kana bixiyeen fasiraad khaldan oo ka fog xaqiiqda iyadoo aan la soo bandhigin xaqiiqda muuqaaladii halkaasii ka jiray ee aanan ogolaanaynin damiirka qofka bini'aadamka in la soo bandhigo taasi oo muujinaya heerka fasaad ee halkaasii ka jiray hadaba waxaan halkan ku cadeynaynaa in maamulka gobolka banaadir uu ilaalinayo xuquuqda insaanka iyo xurriyadda aasaasiga ee dastuuriga ah ee dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo tan dhalinyarada gobolka banaadir iyadoo aan laga gudbeynin waxa ay nafarayso diinteena islaamka maamulka gobolka banaadir wuxuu dib u habeyn ku sameyn doonaa ciidamada ilaalinta anshaxa ee dawladda hoose ee xamar sidoo kale wuxuu sare u qaadi doonaa isdhexgalka dhalinyarada iyo iyada oo la adeegsanayo isboortiga aqoonta iyo abuurida fursado shaqo maasanidiin